بسم الله جيدو أنا واحد سنة عبد الله يلحو أنا كسم برلمان كوفر كلب الصومالي خلكي ملحوينا دولة طولات كوفر كلب وهي مقعاوي مدين عبد العزيز دولة ملحوينا عبد العزيز نحن حسن الله تقرال وزير كوفرين كي قايد كي أشكي بلوك إنا إسكا عزيلي أنا كان عواي تاس جيدو إنتا سوء جيدك إنتا سوء موية ما وزارة اللقوم مقعاوي أيام كوكا من أو أتكوكا عويسي مساء باش هذا أيا كوكا على هذه إنا تسعزيشو ولا نبقى عليه كبير الآن إيكا كونستيشن شرعي تستور عان وباكن كعادة فرمون فاكا باشا ملك الله فيه شو باكا بغن آن كونستيشن كو لو مرا باور شيركا أو تقيبسيكا ملك عان إنت من حال دي جينا كوكا عويني حلكاس إنو صندوق من باشا waa gartay aan sida dii sheegtay aan baasha way ku qancweysay marka wasaaradeed filaysan wasiir buu xuq inay baasha hesho intaasii ficad haddii sahilaynin baawarsheerinka meeshan qabiil ku dhisan yahay beel beelaha ka mid a koonfur galbeed degta shabeellada hoose ee wadalaan la yihaahdo wey marka saas daraaddeed haddii dhaqankii iyo nidaamkii iyo odayaashii maxalli jiray maamul walba wuxuu ku dhisan yahay nidaam tiirad uu leeyahay tiiradka wax kamid ah dil waxaad ku jiro maxalli jiray waxbaa isbedelaayo marka saa daraaddeed annaga waxaa iska keen bedelay inaan ku qancinay marka go-aankan ma go-aan adiga kugu kooban keliya mise waa go-aan beesha aad ka soo jeedo dhammaan odayaasheeda ay ka aragti midaysan yihiin walaalow dhaqan siyaasiyaal federaal heer gobol jir degdeg ay u fadhiyaan insha allah ilaah aduu yahay shir jira idin qaban doonaan shirkan jira idin wax soo kordho waynu kugu soo sheegi doonaa insha allah ilaah aduu yiraahdo oo la isku raacsan yahay waa insha allah waa gartay marka adiga ka mas-uul ahaan xilkan lagu magacaabay aad iska casishay warbaahinta keliya miyaad u sheegtay inaad waa in xilkan lagu magacaabay iska casisho mise madaxweynaha ayaad si toos ugu sheegtay walaalow sharciga dastuurkeena wuxuu qorayaa qofka saddex uu xilka kaga tegi karaa inuu dhinto inuu maskaxdo dhinac wax ka noqdo in asigoo fiyow oo miiskiisa taam yahay inuu dhaho waa ka tegay xilkaas marka qodob ka mid ahe dastuurka weye inaa xilkaas haddaa ku qanci waayo aa ka tegi karo aa iscasili karo dastuuri weye marka saa daraaddeed in qodob dastuuriya weye waa gartay marka beeshaada wasiir keliya ayay ku qancaysaa waxa shaksi uu leeyahay maaha waxa deelbaa iska leh 4.5 waddan ku dhisan yahay haddii maxaa ladhihi jiray aan lagu sixi waaye sida saxda ah wax lagu bixin waayo inay dee qofka inuu wax waaye inuu helo labadu way udhaxaysaa marka dee wax lagu qanci waayo na dee waa laga tagaa marka saa daraaddeed saa daraaddeed anigu waa ku qanci waayo waan iskaga tagay